إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي هو نحريستو المرحوم عبد الله علي أحمد وافو قدوميه دقمدا مركو من أضيئة مسؤول dadka reer koonfur galbeed iyo dadka shabeellada hoose laf dhabar u ahaa wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay. Habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer koonfur galbeed iyo reer shabeellada hoose iyo degmada Marko. Maanta tii rabbi Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin helunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey asaga iyo dadka kale mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha geeyo mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda uqoonsaday, waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed, dadka reer shabeellada hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhan uu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo, nooweyn oo odayahaa meeshaas ku baxay, asagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaataas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah in maalin walba waa kastoo baryo ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa, in maalin walbaba ay shabaab aan naxaynin, ummadda u naxaynin masiibo dadka Soomaaliya lagu salladay ah meelay ka yimaadeen aan la aqoon ay sababsadaan, maalin walba dad dhameeyaan. Intan waxaa waaye waa zaa'id shacabka reer koonfur galbeed, ciidamada amniga, dowladda, meel walba ay joogaan waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, la iska celiyo masiibadan, ummadda laga qabto, la iskaashado, xogta la keeno, ciidamada lala shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, shacab iyo dowladba loo istaago. Intaan ka badan ma loo adkaysan karo, mana la yeeli karo. Maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyo, runtii taas waa arrin naxdin leh. Waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan, intay dhibaatadii annaga naga badiyeen oy noo wareeriyeen bay haddana waxay u sii gudbeen dowladihii deriska ahaa iyo dhibaatadooda saamaysay, way gudihii sii galeen, way annagana sii baabiyeen. Waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer koonfur galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto. Nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayeen uu xogtiisa keeno, meel walba ay jiraana loo aadaan yaan faraynaa. Sidaasoo kale isla maanta iyadana waxaa qarax kale ka dhacay dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada Afgooye, shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay, ayagana intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo jeedinayaa
ريكون فرقل بيت قعمها إسقاب صدى كو إستاغ سيدة آن أغبح لهين بلايدان شعب كدباتينيس أو شباب كالي إستاغد عين لها إنا لله وإنا إليه راجعون سمري إيمان الله نغسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.